salamu alaykum waraxmatuallah wbarakatu wur waan idin salaamay gaadhsiye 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 daaqadda uga tuura xaafadii anugu aan ka soo jeeday laga beeray al ojia u turadadga troaoaadenhala gaadhsiyo weliba ina agjar daaqada ha looga tuuro iyo inta jifada ka dhiganaysa ee la joogta daaqada halooga tura hala gaadhsi iyo inta la joogto ee ku wareegsan daaqadda ha looga tuuro nwxoogaa dadkaan su waynaa inaad sheergaraysaanna waan jeclaan lahaa in na jiga aan lumin hayo waxaan ku talagalay danta aan leeyahay inuu dadka gaarho inad gaarhsisaan isku daya shukr alacidi waku aaameeda warar gaadhsiiya dadka gaadhsiiya mahalka sheergaraya nin wal mas-uuliyad baa ku saara sheergara danta aan leeyahay hadalkaygu waa in uu gaarho dadka aan ugu tala galay xumaan ma aha waa wanaag wa waa gardhigasho waa xaaje qaadasho waa daw waa badbaadin intaasoo arrimood bu an ku salaysan yahi شقرية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دك مية يرسلنا بسوان بلابا ميدا شقرية ندي شان لا تمر مرة سنة ورباش أنت ذو حو يو وناس هين اللي نباه القادية الله يحكم مغنات أحمد الله كم الله يا أحمد الله ينتظر من هالكاس شو هي من هو قادر ورخيص كعدي بس كارنا هاي نهالكاس شو هي ينتظر دون كنوليه كونه غرقاله ومره يا عيال الله بارك شبلان من رخيص كعدي oo aan rag u daba fadiisano jubbaland oo aan rag sheer kula gelin baa loo bahanya axmed madobenin ahayna ma hayno ar maane iyadana a intaasan kaa dhahaya waan idin salaamay dammaantiin ummadda soomaaliyad waan idin salaamay haaatan shacbiga reer ogaadaya waandn aaykniadkuay dadkilaga brayo hal arrin baan rabaa inaan ka hadlo bnnarn baanku koobnaanaya kubaa iisooqoray axmed madobe waa reer cabdille adal reer cabdille ogaadeen weye haddii uu nin reer cabdilla yahay oo rag iska celiyey ma waa reer cabdille waa reer cabdille baanan anu riixa axmed madobe dhabarku ii saaran yahay addunka intaan ku nool ahayna wuu ii saaranayaa yuno y shaksi rag iska celiya oo wadnaha ka garaaca oon u daba fadhiisanin oon isaga ahayn lama hayo markaan hadalkayga damaysta iyo danta aan leeahay dib baan ka raacin doonaa waxyaal aragtidayda jubbaland okay danta aan leyy waxaa weeya maanta gobolka dollo waxaan jeclahay anugu waxa xaqaaqaa ee aan ogahay ubaan sheegaa dadka social midiah beenta ka sheegana mehi abaahi hadduu dhalayoo qofkaasu dhaalim yahayna anugumaqariyo bannaanka inaan soo dhigo o wajibi saaran sababta o diiniya weeye qofka daalimka ah inaad qabato af inaad ku qabato dad ku qaban weyda adin aad ku qabato dad ku qaban weyda aad ka hajirto ma hajiraayo waan ka maqlahay waddankiiba laakin afbaan ku qabanaya hadii ald af baan ku qabanaya gobolka doollo hal sana way dhan tahay colaaddaasu intay jirto aragtidayda haddii aana khaldanayn male exactlyday idinma sheegi karan laakiin kiyaasta aan haysto hal sana way dhan tahay nin walaba waxaa la yidhi hadalkaaga sumad ku dhaga hadalkaygana waan qodobayn doonaawaxaan ku qodobaynayaa intii nin la socotay gobolka dool iyo waxa ka dhacaaaya xaiida ka jirta inaan ka hadlo dnagjar marka aan ka hadla iyo khaladyadiisa iyo waxa uu yahay marka aan ka hadlana qaar baadi kol qabiil waye rehbalbad tahayrhbal baadujeeda hadda ogaada oo cabdi ilayna markuu joogayna sidaaubaau hdlahayy

ummad walba oo horumar gaadhay dadka iyagu ay ka dhasheen baa horumar gaadhsiiya lidharka qofka la yidhaahdo saddex qodob waa inuu ku sifaysan yahay geesinimo waa inu ku suudaysan yahay oo go'aan qaadasho ku salaysan yahay maalinka ay u baahato uu go'aan qaadan karo deq waa inay ku salaysan taha oo wax bixin karo dulqaad oo qodobka ugu muhiimsanah labada haddii laga waayo lider matid gobolka ogaadan waxaa daashaday gumaysi gumaysigaasu adduunka waxaa ka jira caalamka wadamada la gumaystrwa la yidhaahdo qayb iyo xukun waa lagu qaybinaya waana lagu xukumaayina waa lagu geyana waa lasuaa dilwaa lagu kala dilqamasuaal aad u baahantiin inaad ka jawaabtaan yaa aaminsan etoia dadka soomaalida ee gobolka ku nool ee maalinkii adduunkan ay ethoobiya lagu wareejiyay ilaa maalinkaa maanta xabadda kala horjeeda wanaag kooda inay jeceshaa ethoobiya yaa aaminsan inayna wanaag u haynin yaase aaminsan bal comentiina igu qora anaa ka jawaabahaya asadka yelbaylo

cabdi ilay toban sanu haystay wax walboo etoobiya ay rabtay wuu saxay inocagjarna sababta uu dhiilka ku soo galeen labadaaninba waxay ahayd itga horadamnakieyhacabdi ilay wixi uusamaynay eelaga saywisaliuusmyoyoanaagaoo ku salayanaaabaudrma buknaxywaabadabayxymarkiidhaalkii dabka saadaahaloo rogay nnibaalaga hegaywadaanka weyn waxa aan sido isaga waxbaa u dheer gumaysiga qodobadiisa urusia waxbaa u dheeroo xeeqday ogaadeen baa u dheer kow y horey baanu sheegay taariikhdiisa kuma laabanaya oo inuuna ogaadeen inac agsar ahayn ogaadeen inuu ka aarsadana meesha qodobka koowaad ay tahay horean idinku sheegay waana salaynaa ma jiraa shaksi idinka mida intiina siyaasadda la socotay ma jiraa shaksi idinka mida oo ii sheegi kara sal waa ku salamaader ma jiraa ina cagsar intii uu meesha yimid isaga oo sbiich ama hadal jeediya oo aan ka hadlin qabiil ka mida ogaadaanka dhexdiisa ah idinkaa gacmaha horsan haya baynu jggoobjoognay maxabed suber marka la yidhaahdo reer cabdille iyo reer sayo reer ismaan weye labada hadda un awoodda lehe ugu badan waa reer sayo reer cabdille labadaas taarikhna inta ku noolaayeen dad reer baadi o wax dhex mareen markabana la xaliya waala arkay laakiin xeqdi iyo colaad iyo idinkaa sida yeeli jiray dhex maray oo labada qof ayisu qoben ma jiro waa labada qof daasuaaaygaraad ay liidatdwaanada iyowaayaha iyo meesha uu ku salaysan yahay iyo iyaga waxa ka dhexeya wa ogyihiin ma jiraa shasi ii sheegi kara in cagjaro ntjediyo dadka shalayna ha u dambaysa maalinku hadlahayay dad baa la leyn jiray iyo dad baa halkan lagu leyn jiray iyo dad baa sidan yeeli jiray iyo wii ma jiro mooyaane ma hadda yaaano dadka waxuuma sheegi karo sagaaro waxuuma sheegi karo laakin wuxuuku salaysan yay hadalkiisu reebel baa sidan yeeli jiray maaymaala so, so kordhiny ladaskof forwar qofka aqoyahankaah ama maskaxdiisu caafumaad qabto ama aan bukin ama cugdadiisu ayn qoys ku salaysnay saasu u fikiraa liirirka waxa la yadadaa saasu ufikiraa dina cagjir maalinkii lix bilood oo hore oo deliishiisa intay dad arkeen ay dhaliilahayeen balintaa dad ka celinhyo o ukaadiya lahaa dadkaasu وحيلا هاي نليش سأني أركها يا حلا وحي أنا صام مري عبد إلى إنا جارسية يا وين أقول أكادي وويل كني أكادي أكادي أنا وعدي يا لكن له لجاري قبل كأجادين وح تنت سومالي بده بوده دكتة قبل كأجادين كل كأود صدر يسال قبل هذا قاد بوري هاي ودتك كسر شيتو أنا ويا دتك أيه رأيك بليف dadka degenna in daaqsin ku timid iyo in degaana weeye weligeyna arrintaa anugu kama tanaasulhaya waana wax garashadaydu ay siiso indhahayguna maclinka ay yihiin daaqsinta inta ku timid idoor baa ka mida waxaan arkaayay naagmur ayla qabto o ale anigu waxaaman aaminsanahay kilalka shanaad etoobiya ilaynagu soo daro saitay tiri haa iyadii baa la yaabtay hadalkii ay ku hadlaysay iidoorna malaha awowoodna malaha hooyadoodna malaha anaa hadda sheegahaya nhal su-aal baa meesha taalla ina cagjar isagoo madigaana geel habar jeclay isagoo raacahaya awowgii lasoo qaaday oo lagu soo qaaday iiddoorkii geela uu raacahaya awowgii u raacahaya cuqdad umuna qaadina kuwii geela kusoo qaaday ee nabadgeliyay muxuu olaadda uu qaaday waa kuweeshan aad ubaahantinn ad ka jawaabtaan